صار على بسم الله الرحمن الرحيم ان عاوا اي بيشوف هاي ان اي ما تهي تسريت هون كي بشي بروح هاي مي وها هلك سفر لو يمين وفتي هو كامل يو وسير خبيرها هو كم دي هي خل دبانو ان سكو جرا غور سيدا يا برنامج كبا اوكي لو اقا فوق لبا ان او اي كم تايم رو ولا مدفن بيجك ان يجو يمين ina ka qayb qaataan dabaaldega balaaran ee sanad sanad u tala galay jiritaanka Soomaaliland oo la waatan jirsaday oo sida maanta loogu tala galay tahay inaynu u bixino si aqoonsiga lagu raadinayo marka wasiir waxaan tiraynaa gobolka Awdal magaalada Boorama intii aad maqleen ol ol waxaan sii garnay xasig diyaar garow badan sii galay en diyaar garow ma fahm ma maraya waxaan ku rajo weynahay in gobolada ugu horeeya en dabeelda gaar la sameeyo gobolada ugu horeeya ee ugu qurux badan ee ugu nidaamsan inaan noqono ayaan ku rajo weynahay idin fanaasiyad dambe wadna dhameystirteen soo dhawaan la yahay ما ليه ولا